guur waa ficil amar waa guur oo meel ka guur oo meel kale u guur meelo badan baa laga guurayaa meelo badanna waa loo guurayaa waxaa ka mid a meelaha laga guurayo keli ka guur oo maxay u guur lamaane u guur waxaa laga guurayaa dhallinyaro ka guur oo waayeel u guur xilsaamad ka guur oo xilkas u guur iskaablo ka guur oo xaasley u guur caruur la-aan ka guur oo caruurley u guur xidid la-aan ka guur oo xididley u guur lootaliye ka guur oo tashado u guur jacayl ka guur jacayl oo maxay u guur kalgacayl u guur jacayl ka guur oo kalgacayl u guur waa been ka guur oo run u guur waxaa ka guuraysaa xaaraan baad ka guuraysaa waxaad u guuraysaa xalaal waxa aad ka guuraysaa intaasoo meelood waxaanad u guuraysaa intaasoo meelood.